asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan waa daalaca news channel. daawadeel meel kastaad joogteen waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanayna warbixin aynu halkudhig kaga dhignay dowladda federaalka ma dayici doontaa fursadaha u banaan shirweynaha hogaamiyaasha raashiya iyo afrika uga furmaya magaalada Sochi. dowladaha Soomaaliya haatan waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo tabar daran, waxaana loo baahan yahay inay dowladda madaxweyne farmaajo boorka ka jafaan xiriirkaasi isla markaana laga heshiiyo boogihii siyaasadeed ee labada dowladood horey ugu kala dhoobeen. intaynaan u gudagelin fursadaha madaxweyne farmaajo ku kasban karo madaxda dowladda raashiya, waxaa la dareemi karaa inaysan dowladda madaxweyne Putin aanu qiimo dheeraada siinaynin qaabilaada dhigiisa Soomaaliya sida ku cad liisaska madaxweynayaasha Afrika ee uu Putin kulamada qaaska kula yeelan doono shirweynaha koowaad ee raashiya iyo Afrika ee uga furmaya magaalada Sochi ee kaabi ku haysa badda madow. muddo haatan laga joogo 42 sano ayuu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo dowladii hore ee dalweynihii midowga Sofiyeet ee USSR kadib markii ay dowladii kacaanka ee dalka ay ka ciirisay saraakiisha militariga ee midowga Sofiyeet iyo Cuba, kuwaasoo lagu weydiiyay inay gacan bidixiyeen kula kaceen muddadii uu socday dagaalkii militariga ee Soomaaliya la galeen kuwa Itoobiya. bishii November 14 sanadkii 1977 ayay dowladda kacaanku waxay amar ku bixisay inay dhammaan saraakiisha militariga u dhashay dalalka midowga Sofiyeet iyo Cuba ay wadanka isaga baxaan, iyadoo saraakiisha u dhalatay midowga Sofiyeet loo qabtay muddo hal isbuuc ah inay kaga baxaan dalka, halka saraakiisha Cubana loo qabtay muddo 48 saacadood oo keliya. hadalka qoraalka ee dowladda kacaanka ku ciirisay ciidamadii midowga Sofiyeet iyo Cuba waxaa warbaahinta qaranka ee reer Muqdisho xilligaas ka akhriyay wasiirka warfaafinta ee dowladda kacaanka Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagoo ka mid ah saraakiisha Soomaalida ee lagu soo tababaray dalkii midowga Sofiyeet. go-aankaasi wuxuu soo afjaray isticmaalkii ciidamada badda ee midowga Sofiyeet ee tashiilaadka ay ugu baahiyeen dekedaha Soomaaliya, waxayna taasi horseeday inuu burburay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. ilaa 6,000 oo askar Raashiyaan ah ayaana ku sugnaa Soomaaliya kadib markii ay labada wadan kala saxiixdeen heshiiska militariga sanadkii 1974. ciirinta saraakiishaasi ayaa timid kadib markii ay dowladda midowga Sofiyeet taageero siisay dowladii Itoobiya ciidankeeda muddadii socday dagaalkii Soomaali galbeed, kaasi oo bilowday bartamihii bishii Juulaay sanadkii 1977. haatan oo xurguftaasi laga joogo muddo 42 sanadood kadib ayaa waxaa isbedel ku yimid quwadaha waaweyn ee xilligii dagaalkii Qaboobay caalamka, waxayna dowladaha caalamka haatan ku xisaabtamaan iyo iskaashi iyo dan wadaag isku dheelitiran. dalkeenu haatan kasoo kabanaya colaado subka iyo kuwa siyaasadeed, waxaa madaxda qaranka looga baahan yahay inay xiriir fiican la yeeshaan dowladaha loo arko inay muhiim yihiin islamarkaana ay taageer ka geysan karaan xilligan adag. dalka Raashiya oo kamid ah dalalka waaweyn islamarkaana xubin muhiim ah ka ah golaha go-aan gaarista qaramada midoobay ee golaha ammaanka ayaa waxa uu shirweyne u qabanqaabiyay madaxweynayaasha dalalka Afrika si loo abuuro waac cusub oo iskaashi iyo ganacsi furan. madaxweyne farmaajo haatan ku sugan magaalada Sochi waxaa la gudboon inuu albaab kasta garaaco muddada uu joogo dalkaasi islamarkaana diyaar galo la kulanka qaaska ee madaxweyne Putin. waa hubaal haddii ay labada madaxweyne sarkaan inuu baal cusub u furmi doono taariikhda labada dal oo ay ku xoojin karaan is-aaminista diblomaasiyadeed, iskaashiga ganacsiga iyo inay dowladda Raashiya kaalin firfircoon ka qaadato howlaha dib u dhiska Soomaaliya iyo nidaamka caalamiga ee Soomaaliya. daawadeel xubinteena waa naginta, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. waxaad kala socoteen daalaca news channel.